gumiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafaqo ayaa maanta si rasmi ah xilki ugu kala wareejiyay agaasimihii hore ee hay'adda shaqaalaha gobolada Bariga Soomaaliland iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee hay'adda shaqaalaha gobolada Bariga Soomaaliland oo xilka la wareegay maanta waxaana wareejiyay halkaas ka hadlay agaasimihii hore ee hay'adda shaqaalaha gobolada Bariga Soomaaliland waxaan wareejin doonaa hadii ilaahay ka dhigo insha Allah xilki agaasimaha tababarka maxad shaqaalaha dawladda ee xarunta gobolada Bari xilkaas oo aan hayay muddo 2 sano iyo badh ah dad muddo 2 sano iyo badh ka ahayd maxadku wuxuu ahaa runtii fursadii koobaad ay helaan baahdan shaqaalaha dawladda ee gobolada Barigu iyadoo xaruntu markii hore ay xarunta Hargeysa oo kaliya uu ay ku koobnayd adeegyada waxbarashada ee helaan shaqaalaha dawladdu imaatankaygii wuxuu Ilaahay idinkay noo soo ragalay xaruntu markii hore aan ka hawlgelinay runtii ma aheyn xarun ku habboonayd inay wax ku bartaan dad mansab iyo mas-uuliyiin ah saa darteed markiiba waxaan ka hawlgelnay in meesha la dumiyo oo qaab dhismeedkeedii wax laga beddelo ay noqoto meel u qalanta in dadka maaragtay mudan ee gobolka iyo dadka aqoon-kororsiga sameynaya inay wax ku baran karaan dib u casriyeyn baan ku sameynay munaasiba taasoo runtii markii dambe ay noqotay mid ay ku qaadan karaan waxbarashada suduwayaasha iyo dadka kale ee shaqaalaha dawladda iyo kuwa private-kiiba waxaa waqtigii ay runtii furnayd 2022-kii intii aan dhismaha wadnay kadib ayuu toos u howlgashay ilaahay idinkiisa waxaa noo suura galay 220 qof in ka badani inay ka faa'iidaystaan waxbarashadii kala duwaneed ee maxadka ka socotay taasoo aan ku koobnay in burco keliya ee aan adeegyada maaragtay siinaynay shaqaalaha dawladda ee ku kala sugan gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag iyadoo markii hore shaqaalaha gobollada Sanaag iyo Soolka imi jiray xarunta aan ugu yeedhijinay laakiin markii dambe si tiro badan ay u helaan aan daadajinay shaqadii oo aan ugu tagnay gobolladoodii halkaana tiro badan runtii ay kaga faa'iidaysteen oo ka badan intii hore ee koobnayd ay u iman jirtay dhankiisa waxa halkaasi hadal ka daba qaatay agaasimaha cusub ee hay'adda shaqaalaha ee gobollada Bariga Soomaaliland oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay xafiiskan iyo sidoo kale faa'iidada ay u leedahay shaqaalaha dawladda macadkan tababarka shaqaalaha dawladdu ilaa xilliga uu aasaasnaayo 2005-kii ah oo imika ku dhow muddo 18 sano ah wuxuu aasaasnaa wakiilada dawladda hay'adaha dawladdu shaqeeyaan oo sagootu ahaa ka tolaya ama ku hubaynaya shaqaalaha dawladda inay gutaan shaqadooda siinaya xirfad ay u fududeyso shaqada ay hayaan ku dhawaad 7,000 arday baa tareenadiisa ka qalajabiyay oo xagga shaqaalaha dawladda ee hadii soo badan iminka maamulka ayaa anagu waxaan ka wada soconaa in gobollada Bari gaar ahaan Togdheer aada loo xoojiyo shaqaalahooda la tababaro waxa uu wanaagsan waa kaad raawi lahaa qalinka wax suureeya kugu sima halkaa doontee inaynu shaqaalaheena xirfadooda korino aqoontooda kor u qaadno ogaalkooda wacnayno ayay mas-uuliyadiisu tahay annaguna rajaynaynaa maamulka nagu la socdaa saasaa wada dunida qaybo badan oo ka mid ah ayaa fahmay falsafadaas iyo maqsadka ilaahiga oo iyagu go'aansaday iyagoon hadda qaarkoodba aanay ahaynba dad maaragtay diinta islaamka haysta wadamada aadka uga faa'iiday waxaa ka mid ah Singapore waxaa ka mid ah Malaysia waxaa ka mid ah China waxay fahmeen inay cududda basharka oo laga shaqaysiiyo oo wax la baro oo maxay ahaytay xirfad la siiyo oo la kobciyo maxay ahaytay kartidooda iyo khibradooda inay tahay ujeedada ugu weyn ee lagu muhiimsanayo waxa halkaas si hadalka iska daba qaatay xildhibaan Francesco ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco Bare Sabka gobolka Togdheer agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dawladda ka warbixiyay marxaladii kala duwanaa ee soo martay maxadka shaqaalaha dawladda Soomaaliland waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan waxaan soo dhaweynayaa kale sekretari oo runtii aad u arkaysaan Hargeysa la idinka soo magacaabay laakiin 8 sannadood aan qarni Afriiq isoo ahayn isku galaas runtii waa nin waqtiga ka habgalaas aanu ahaa oo in badan aan garanayo dadaalkiisa aan garanayo runtii juhdiga iyo kartida ku jirta waa nin aan ka filayo sida uu naftiisa u horumariyay inuu gobolkiisa maanta isagu soo dalbadeen lagu soo celiyo si maanta xaaladda aynu ku sugannahay iyo shaqaalaheennaba uu tababar badan inoo gelin doono insha Allah maanta inaan xilka u kala wareejino agaasimihii hore ee maxadka shaqaalaha ee gobolada Bari Maxamuud Cadaad sidoo kale inaan xilka ku wareejino agaasimaha cusub injineer Sakariye inuu noqdo
agaasimaha maxadka shaqaalaha ee gobolada Bari ee xaruntiisa ay tahay gobolka Togdheer runtii waan u mahadcelinayaa guud ahaan mas-uuliyiinta maxadka shaqaalaha heer qaran sida qiimaha leh ee runtii ay xigmaddu ku dhahan tahay ay mar walba ay shaqaalaha sidii ay u horumarin lahaayeen aqoontooda iyo kartidooda ay uga shaqeeyaan waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa agaasimaha maanta xilka wareejinaya Maxamuud Cadaad oo runtii door muhiim ah ka qaatay macadka muddada uu jiray Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo codka Bariga Afrika bro واو اسبوع كيسوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها